maanta magaalada jigjiga ka qabsoomay kulan ku saabsanaa fadwada la dagaalanka caadooyinka xunxun ee gudniinka Firconiga warkani waxa magaalada jigjiga ka soo diray Mus'ab Mustafa waxa maanta magaalada jigjiga ka qabsoomay kulan ku saabsan fadwada la dagaalanka caadooyinka xunxun oo ka mid yahay gudniinka Firconiga madashan way soo qaban qaabiyeen xafiiska arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ka soo qayb galay culimada deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyay gudoomiyaha arrimaha islaamka Haadi Axmed yeyadaha kala duwan ee arrimaha la xiriiraan ayaa waxa uu goorayntii furay madasha gudoomiyaha arrimaha islaamka Haadi Axmed sidoo kalena waxa madashan ka hadlay hay'adihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay in aan suulinno dhaqamada xunxun ee aan habboonayn ee bulshadeena dhibaatada u keenaya gaar ahaan ee gudninka Firconiga ah oo ah runtii dhaqan aad u liita islaam ahaanna aan ku bannaanayn oo xaaraam ah ka dhaqan ahaan umadeedna aan ku habboonayn oo ah ee qarandil iyo shaqsidin labadaba sidaa darteed waxaan inagu guulaabinayaa kulligeenba culimadiin dhallinyaro gabdho iyo wiilalba ka shacab ahaan iyo ka bulsho ahaanba in barnaamijkaas sida aynu u celibtiri lahayn runtii aynu u wada guntanno maxaa yeelay wax ka soo horjeeda shareecada islaamka waana wax ka soo horjeeda caafimaadkii gabdhaheenna marka bini aadamkii qiimaha lahaa in laiskaga ciyaaro oo maaragtay waxyaaba aan munaasab ahayn lala qaabilo ilaahay ma ogola taana aayado badan buu ku sheegay in maaragtay bini aadamka ruux kamida ruuxi dhibaato gaarsiiya inuu lamid yahay ruux dalkii oo dhan dhibaato gaarsiiyey hal ruuxa kamida ninkii wanaag u sameeyaana inuu lamid yahay dadkii oo dhan wanaag inuu u sameeyey marka ilaahay qiimahaasuu abuuray bini aadamka sidaasuu abuuray marka si sahlan in maaragtay waxyaabaha munaasab u ahayn ugu sameeyo ilaahay subxaana watacaala ma ogolo nin kastoo masale sharciga ku xadgudba wuxuu lamid yahay diinta islaamka nin ku xadgudba buu lamid yahay oo sida hadda gudniinka Firconiga oo kale dhibaatadiisa oo kale uu leeyahay marka waxaan dhihi lahaa si guud marka dhibaatada gudniinka waxaa keenay in diinta islaamka laga jeedsado gudniinka Firconigu sida la wada ogyahay mala wax faa'iido caafimaada oo uu u leeyahay haweenka islamarkaana taas beddelkeeda uu u leeyahay caafimaad darro iyo dhibaatooyin badan oo u geysa hooyooyinka xilliga lagu sameeyo oo aan ognahay inay tahay xilliga ay gabadhu ka yartahay 5 sano ayaa wuxuu u geeyaa dhibaatooyinkan kow dhibaatooyin dhiigbax aan istaag lahayn kaasoo sababa dhiig yaraan iyo iron deficiency waxa loo yaqaan wuxuu kaloo sababaa dhibaatooyin xilliga dhalmada hooyadu tahay gabadhu markay weynaato ay dhalayso ayaa waxay noqonaysaa inay ilmihii soo bixi waayo inay u gasho qalliin kuwaas waaba kuwa jooga magaalooyinkee kuwaan degmooyinka iyo baadiyaasha ku sugan markii hooyada saas loo xigalo waad garanaysaan ama waad dareemi karaysaan hooyadaas dhibaatada ay marayso islamarkaana ay uba dhiman karayso gabagabadii ayaa waxaa halkaas ka dhacay dood wadaag lagaga wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa dabarjarka gudniinka Firconiga kaasoo saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaan bagayga Soomaalidu digto Mus'ab Mustafa RTN TV Jigjiga ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking si aad u isticmaasho applicationka fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka ku qor IBS Mobile Banking kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka
هدبك استعمال تليفونك هاجا أدقيدة IPS Bank